وكلن أوشير قدومني مدحوينها دولة قبلات كيرشبل مدر محمد عبد واري إسلامر كان أكوه ليني كحيقين كيسا عالي قد لاب حسين يدو كلن كأي كاسو قيب قلين حبنها قولها وزير ده هيرشبل لامها أمني مامل كقبل كشبل لحدح وحانا كلن كأنت أو سعودي لقول فقري سيدي لوغو هرتق لها عدرك كورونا فيروس إيا سامين تكوية شدوني دا إيا سيدو كلاخات سيدة شرعي درادة كغي ماذا دنكا يدلك إيتوبيا marka uu kulanka soo gabagabowey kadib waxa saxaafadda la hadlay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle maxamed abdi waare iska ama cudurkan covid 19 ka gaar ahaan ayadoo maxuu ahaay dhowr dhacdooyin ay nagu soo siyaadeen ay ugu dambeysay allah uu naxariistay geeridi wasiirka wasiir dowlaha cadaaladda qaliif muuminto wuxuu ilaahay uu naxariisto dambigiisana allah dhaafo guud ahaan wixii aan uga wada hadalnay iyadoo faahfaahsan wasiirka warfaafinta idin la wadaagi doona laakiin waxaan rabaa inaan dhowr qodob oo muhiim ah inaan maxuu ahaay aan dul istaago qodobka koowaad waxa waaye sida aad ka warqabtaan cudurkan aad loo kala qaadaa daawana ma leh tallaalna ma leh sidaas daraaddeed sida keliya oo lagu maareyn karaaho waa isdhowrid iskarantiilid fayadhowrka iyo nadaafadda iyo guud ahaan caafimaadka guud oo dadka oo isu imaadyada iyo fadhiyada iyo in mataqaana aad loo xakameeyo sidaas daraaddeed dhowr qodob oo muhiima ayaan rabnaa inaan adkeyno maantana aan aad uga doodmay oo go-aan aan ka soo saarno arrinta koowaad waxa waaye in la joojiyo la xiro lala socdo dhaqdhaqaaqa muxuu ahaa jaadka iyo dadka la socda oo ama xamar ka soo gala ama Itoobiya ka soo gala ciidamada amniga dhammaantood labada guddoomiye gobol waan amarnay in dhaqdhaqaaqaas ay joojiyaan sida ugu dhaqsaha badanna aada runtii muxuu ahaa arrintaas culays oo uga jira jaadka tuuga lagu soo geliyaa Hirshabeelle arintaas runtii arin aan xamili karno maaha amarkaasna waxaan rajaynaynaa sida ugu dhaqsaha badanne in muxuu ahaay resultigeeda la heli doono arinta labaad waxa waaye isu imaadyada makhaayadaha iyo fadhi ku dirirada iyo meelaha la isugu yimaado oo wax micnaho hadda ma taqaanaa hadal iyo sheeko iyo war aanan maxuu ahay aan laga faa'iideyn ayadana in la joojiyo taasna ciidamada ammaanka booliska gaar ahaan waan amarnay arintaasna sidaas maxuu ahay in lagu joojiyo bandowga lagu soo rogay maxuu ahay wadanka guud ahaan gaar ahaan caasimadda oo anaguna aan daris la nahay habeenkii ayadana in maxuu ahay magaalada aad loo xakameeyo oo isu imaatinka iyo fadhiyada iyo isu socodka la joojiyo runtii cudurkaanu saameyn xoog leh ayuu ku yeelan doonaa bulshada Soomaaliyeed xagga caafimaadka iyo xagga dhaqaalaha taasayna ahayd mid maanta aan isugu nimid inaan iska warsano ilaahay loo dhawaado quraan la akhriyo ilaahay loo noqdo ilaahay la baryo aad aad u mahadsantahay wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh xiye axmed nuuni warbaahinta goobjoog caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle jawhar